السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماما دهبو الصومالي بنتو سكنا قدي ان الشجرية فيسبوك لايف اجين سكنا قدي الشجرية سيفين ان شجرية ان ولا ليالو ننكي او احمد مدو دحاين كي هيجين كيسا بامش حدلك حدلي حدلكي سا ارغي ان فيسبوك لايف اك ارغي كدابدين ان انكاس او جح وريرسن او تكنمدنا برادي او حنتد ددو دوشه برادي او مساكين تافدوبشه برادي دت كان ماي دحاينا غاما دي او wal gooyo barato tuugnuma di barato adi lugota gumuche dhaqaaqe dhahayen gacan adi tuugnuma barato gumuche dhaqaaqe dhahayen ninkas oo ka dhawaaqi hadda dadke oo dibidax ka saxda loo yeenaa dhahay oo qurbu joogtada ka saxda loo yeenaa dhahay ninkas dad waalan waayaas dhahay ninka haddii dhuul sheeg kurooro dhaafo waa ina la qaadadaa waa dhahay waa ina la dhisadaa haddii beer ahayti haddii dhuul ahaay waa ina la qaadadaa aa ninkaas dhahay ninkaas marka ma ingmeleen mayna ingmaleytaa marka kurbu joogtada qoomiyadda looma oy looma caara may ingmaleytaan marka ninkaas may ay ingmaleytaan ninkaas waa nin nacas oo tuug ah oo xaggi ilaahay aan ka cabsadayna xaggi ibna aadinkana aan ka cabsadayna salaadi tukudooyba laawalaha ah salaadi tukudooyata aqbal ma aha ninkaas ha salaadi tukudooyata aqbal ma aha allahu akbar le dhooy mooye salaadiis aan saxna ma aha waay shagareya bilis shagareya maama dahabo soomaali bantu sanaqatay ninka saladis aqbalna maaha ninka saladis aqbal maaha ninka smay baraday nin xaran aamo baraday bay ninka naxdi xaran aamo barado halaal waligiis ma waydiyo halaal waligiis ma waydiyo daqan haskamalaynin inni oo horteyda haddii aad roorti mastoy waa ina anaga kasagaara haddii anaga roortan badan waa ina kasagaara mastoy وانا غاري غاد لو دحدا كحلاوا انا مستواي ادغو غاري غاد لو دحدا كحلاوي او انا غن كداف يا ارك دونت انا سكملاي ترسمشن كاد دماد صاحب غاري حدي رورتن بديو ترسمشن كيسا اوسيب اي حلي حي ترسمشن كاد اوسيب كاهاي وقتيس صاحب دافي نينك دارت اسماعيل كا لحدلوي او دارت اسماعيل دارت دارت كدالي ماها ان ini asiyahay absamu yahay ma sheega karo ini asigu oo maarta asiyahay ma jirteen yahay ma sheega karo ini asiga dhul baxanta yahay ma sheega karo ini warsangali yahay ma wuu sheega karo aniga waa oday daarad wajudisa igu taala kusumaayna habi ma bu joogtaba daarada u haya sheekada daarada u haya daarada u haya sheekada hadii asiga oo asiga oday daarad asiyahayna ha soo xadlo diyaar u yahay asigu meeshii ku hadlay ninkaas odaygaas aa afar jeeb lahay axmed midoobo du oo maad daba jirkiisa ah daba jirkiis daba jir dhali as yahay ninkaas afki ku hadlay qoomiyadda soomaali bantu looma ooyo looma caare si fiican u dhageysada waxaa siri dhulki ninki dhulkiis ku ordo waa la dhisanaa siri waxaa siri ninki beertiis ku ordo waa la falanaa war ninkan xoolo dhaqato waay goorma beer fashtay goorma dhul lahaaday weligiis duur galeen u ahaan jiray weligiis nin oo geel jire ah duur galeen ay waay ninka haddii geel jir u yahay oo duur galeen u yahay haddii magaalo madahaas arko weligiis bilisnima kale ma u dambeyso bilisnima kale ma u dambeyso ninka waa nin galta oo duur jareen ah tuug ah hanta dadoo mooye yatiinka alaabtooda mooye wax kalma ku dhaqmaay maanta dhanna tinka baxday waay waa lasku haastaa
ساي والوس كو هاستها بورفور بنادر وعسيري ننكي شرحم الصعود عسيري شنام عسقال عسيري شروالو كل ما غاري غاد هادي أرد ما أرد أرد أسبديون مستوى ترس مشينكي سوا بلولا واحلا وكو سو غارة أني مستوى صاحب كل أني أدق يو بيلش جرير وين تن وأبلن وحالا غاروا لكن عدين وإنا ننكاس ننكي دلت بنانك سو سارتا hada banan so sarway so nimba u dhimina qurbu joogta ha joogno qurbu joogta di joognahay anika waxaan nahay dad awood leeyahay oo qob leeyahay anika qowaan leenahay awoodna waa leenahay saahib to sale waxa ku tusunaya qoomiyada soomaali bantu aqoon laha aqoon la'aan bu ahaan jireen qoomiyada soomaali bantu xarafta la qoray ma ka jireen qoomiyada soomaali bantu qaybta siyaasina wuligood ma gal jireen wuligood waxa ersan jireen daanyar iyo beerfalow iyo waxa waaya guur dhiso intaas ba diyaar u yihiin intaas ba diyaar u yihiin badarfalow intaas ba diyaar u yihiin wuligood laakiin qoomiyada soomaali bantu mareekanka markii soo gashay waxba barteen siyaasada ay barteen qalanka lagu bartay kombiyuutarka lagu bartay سياسه العقدك سمعينا يسالوغولو برتي مدح وينيه معرضه الشر لي الا قلايا واكستنا واقبان كرنا واكستنا واقبان كرنا هاد اداي كو درن كسماي دارادو دولكا دما دكنينا كسينايا كسماي عداي دولكا دما وها تصالو كوسينايا او تصالو كوسينايا مسكا dulki ku dhashti wa usoo dhamaana qasb way maska dulki asagu ku dhashtay masto wa ina usoo dhamaado anika dulkaan Soomaaliya hadaan ku soo taqna hadaan ku soo orne dhaxdo adagaan soo shabaysay daarado adaan soo shabaysay waani gumaaday waani dhacday waani xindaday awooda no sheegtay shanta adaan ugu sheegtay hantadaana ku fadhisa dulkaana ku fadhisa badana ku fadhisa haddana waxaad tiri haddaan naga qaada kartan kaaliya awood naga qaada waa laga qaada waqtigiisa dhameen waana waa la jooga waqtigiisa waa la jooga xilli laga qaada waa la jooga allah subhanahu wa ta'ala haqqi soomaali bantu qoomiyada wuxuu jira irka allah subhanahu wa ta'ala marbu hoos keenaa dulka keenaya marka xaggas dulka keeno waxa suuguntay ogow bartaada daarato ay ma lagu dhahay hadaa ku fiirsan wayso kan daarato ay ma lagu dhahay wallahi billahi tilay daarato ay ma lagu dhahay ee waraan aqneysa ebir qoomiyada soomaali bantu xaggooda irku jira in yar in yar u soo degooya laakiin in yar in yar u soo degooya daarado waa baabicisin waa ku dhawdihin hadaa ku fiirsan waysan waa ku dhawdihin hadaa idinka nabad ay u baahantin daacad aad tihin qoomiyada soomaali bantu xaggooda faraxa lagu saaro dhulka dhulkiina ma aha dhulkaas ku kaca baadii bay ka imaateen baadiidiina aada xoolo dhaqatuu tixin xoolihiina ee raadiya wiilyow geel jirow gaajada aqoonsin gaajada aqoonsin wiilyow geel jirow gaajada aqoonsin wiilyow geel jirow gaajada aqoonsan wax wax lana dhulkaana ku roognay waa inaa maanta laga bartaa gogolnimana geeskaa ka hayna dhul gaduudanna nabad samaana jecel dhulka gaduudan waxa way samaan jecel reer goleet waay waa qoomiyada soomaali bantu wiilyow geel jirow gaajada aqoonsan wiilyow geel jirow gaajada aqoonsan waa inaa maanta laga bartaa wixii fashaa wax wax lana dhulkaana ku roognay wa ina maanta laga barta gogolnimana geeska ka hayne dhul gaduudan samaana jecel daarat ismaacilow waa isguursanaa waxna waa isku dhalnaa dhulkaana anika leenahay hees ma aha dagaal baan qaadayna waa la idinka qaadaa dhulka qasab hog baa la idinka qaadaya hog xiilaxta ma aha markii dagaalka qaadaysan beelasha soomaali bantu sallaga nabaga qaada allah baa idiin aabaynaya
iyuka ay leeyihiin boroon bilaay leeyihiin boroonta baa ka qabanayna waa ka dilayna boroonta ka qabanayna waa ka dilayna filartiina warankiina banaanka la soo baxa banaanka la soo baxa waxba ha qarsanin waxa duurka ku jirana afkeena kusumaayo u soo dhameeya kusumaayo u soo dhameeya kusumaayo u soo dhamaada kusumaayo iska imaada anaka jubudaana ween waa xabay kusumaayo waaye tikid kusumaayo anaka leenahay tikidaan anaka leenahay jubudaana kusumaayina anaka leenahay qoomiyada Soomaali banta jubudooda kusumaayo waaye anaka boqorintaana kusumaayo illa markii cadeey koor anaka qoomiyada Soomaali banta anaga maanta taleefan mana qabanaa ما قبناي تلفون قومي دي سومالي بنتو أنك وعان لين نحي قوالان لين نحي ددان لين نحي ديقنا وان لين نحي دقال واقع دينا هذا دارت اسمال إرك اسكو كان لهذي كل كتا اسكو كان لهذي دياران كون نحي واح الله وحي كان لهذي أحسن وحانا قشن ننكي ننكاس دلي وعينا لصو سارة ننكاس دال ويو أو لقريو أو بدن قلو قدوفيو ولا البولي ولا الكيس حبس الدائن لغو حكومو قوير بالا دالتي حبس الدائن دالا يارا بالا دالتي حبس الدائن ننكاس وعينا للرادية ننكاس وعينا للرادية بونا لينهي بلسان لينهي جرير بان لينهي أو تمجل عليهي أو بلسه waxaan leenahay boon baan leenahay timijil aan leeyihiin iyo oo dhulka aan leenahay anaka maxaan noo gumaada 4.5 munum anaka ma u qalanno daarat waajibnayna hadii ilaahay yiraahdo axmed midoobe aranta sadaa ku fiirsan way soo waajibaysa kusumaayna waa ku dhaqaajinaysa allahu akbar ha u fiirina shanta asxaab ciidan oo xaq ku joogen oo qoriga haastan ha u fiirinin أحمد مذاب خاستار أنكو جرنا عنك والله بالله تلا خاستار أنكو جرنا دا نبت أبا حنتاي يا دب دخياش قداش هذا عين بنت كون شيء غاي أسكو إلي إيه أسكو رب نينكاس كسب إيميشس نينكاس تيرك على جيو أنا كدجال وقادينا جزال مؤقنا قيين نينكاس دارات كأسير داسيري نندول كيس داس كتقو أنا كواقادينا هنا أروكس أود نجاقدا أود والجوجا حد الجوجا حد anaka degala diyar unay anaka degala diyar unay irka dalus ku keenay lahay kulka dalus ku keenanahay anaka degala diyar unay ahmed midoba jawaab waxa uu tinaa shantas jareer hadii meeshas ay joogto qora haysto oo adag u fiirinaysa way hoostaada ku jira ku badan way duurka degana ku badan runta ku sheega ani waajabaysa jareer langaabe maaha وعواي أتوبي يا واي فرع جرير واي هذا لسكو يريم عمار أرتلسكو حرق ماذا أتوبي واجرير أم حاري يا واي واجرير جل على عيلين أنا وحق صفر أنا أتوبيان أتوبيان واي وايو يا واي واجرير واك جمنا هنا حنت مذوبه ملكستنا عبودا كلنا يندون ويرح ملكست أنا كتاركت أنا الله هيا qoraalana naga haya buugana naga haya wax kastana naga haya andun weyn ahdan dhulkana leenahay hees miya ma la heesa laakiin maanta kala baxaga kan waaye ninkaas la keen wala dila wala toogada kala baxaga kan waaye beelashi jareer weyne waa idin salaamay meel alla meeshi idinka joogtiin has qarenin filar ba samaysin karteen maqaar ba xirin karteen kenyaata amal ba isku yeeli karteen tooray ba xirimi karteen dagaal waa qaada karteen dagaalka qaada anikina waa idin aaminayna insha allah ilaahay idinkiisa anaka waxaan joognaa dawladda meesha ugu qow leedahay joognaa meesha dawladda ugu qow leedahay feelalkaana dhan mareekanku yaala anaka feelalkaana dhan mareekanku yaala laakiin waa la saarka doonya maana soo taay ka beerooyin wad bandarkooda waxa way Soomaali jila faradheere maana soo taway maana soo ta kuraaskiis sanweynu ku fadhiisana sanweyna saayib sanweynu ku fadhiisana namba markiis leway
لكن ما توه نوبلان إيه نينكاس نينكاس دلها لصو صارو هجين فين ندت ودلا وريا هدي طبعا نودلا عند الشام كدلنا أنا كميركان وقتنا هدي إسبتال كنودين إسبتال كدلا لقشدا gas gas la hal diyar so kapritkin yo gas kin unugani riska ta degalas gala unugani riska ta degalas gala ever has kuna qado ever ever kusmaaya anta ahed hal dhin jilla ijrar ever has kuna qado dardar sayni ma qabilaayo ala shaggareyo please ala shaggareyo anaga degala diyar unahay qoomidi somali bandal istago hal istaago wariyaan ugu xiran leen manaay wariyaan naga xiran dadan anagu dili meeba banaanka noo yaala hadana waa ina dadka lugu tago galna a oo maarta aan qabsano way dadkan waa qabayna waa la dagaaltamayna waa dilayna meel ala meeshi joogtin isoobixiya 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 meel ala meeshi joogtin si amar jantan shira laga qabto hala shagaray bliis فيسبوك على شقريو سي عمر جانس انا شير على قبطو قوميدي سومالي بنتو ميل على ماشي جوكتين الى لسكو امادو معها نان والبا قبل كيس شير على قبطو نان والبا قبل كيس شير على قبطو سي دك سيال بدل شير على قبطو نان والبا قبل كيس سي كو تاكسن لهيدن وا تاكسني واخ كستنا وا سمين كرنا واخ كستنا وا حيسنا واخ كستنا وا نورر غشاي ددكان وا غرا اينا واخ كستنا ديارن ليهاي dawladda mareekanka wax kasta diyaaran oo tahay wax kasta dawladda mareekanka manana aban iyaka la nacay iyaka iyaka andu weena taari way ku dhamaadeen mareekanka iyaka asqaraxsiyeen wax kasta iyaka leway anaka nadiifagnay dulkaana nadiifna ma ku qaadeena dagaal ku qaadeena habbat aku qaadeena dulkaan waana ewerana qahayna di ilaahay lagu halo ewer iyaka baroon iyo jib بلاي حسنا دول كو قادنينا دي الهي رادو ماشي كي امادنا جيهينا ماشي يكا كي امادن والله ما كحيرين كوان والله ما كحيرين قومي دي سومالي بندو دردار وحاي دين كسينا يا وانا ايدن ملتري لغا قبصدو او دول كو مريكان كده حديثة او دالان يرى فيان توبر فيان انا لسيو او دالان يرى داس توبر فيان او امريكا قانتو لغو سارو انتا سايدين كو عدسنينا انتا نواك شقيرينا دي الهي لغو حلو وحاجعلناي إلا شنكون دالان يرى جعلناي أو توبر فيعنا لغا قادو أو مريكا قانتو لغو سارو آن جعلناي واكستنا واقوهينا واكست لولوكان أنا كاليناي تركي ودنكيس أو قطلنا لولوك سومالي أنا كاليناي تركي وحاس قطلنا ودنكيس سومالي جلا تركي عروريو مغالي دي ساقستو أساقا ميل ويالا مركاس تركي نفتركيس مركاتس كو يائنا لولوك جرير لياي مركاتس كو يائي محالس كو ما ويلنا أساقا ini jarer asle turki naftirkis markato way kenya dulk ini jarer asle yay markato way china ini dulk jarer asle yay markato way ingiris dulk ini jarer asle yay markato way mel kasta lagu oya illa belgium crush walu oga jare qoomida somali bant wala kasa dulkooda ayka askale sagalka eylu way sagalka eylu waye shanta shambar ku haysa sagalka eylu way shanta shambar sagalka eylu dhaxdoodu way banaka nsobe yo dulka amaka askale afkoda meela saareena allahu akbar ilahi moye ilahi kalmajiro degal badiyar unahay ti maamata ya sokado ki abiya hayn ha sokoo gebdha jeen yarta sokaan dalan yaradan ha sokado anaka diyar baana ina degal an qaadno degal an qaadayna degal an qaadayna jifka somali bantu kontank istet meel ala meeshi joogo ognaa maga isma dhobeyno waa ina asaga dagaal ku dhawaaqa dawladda mareekankana waa ina iyagana gacanta naga qabata safiiran leenahay mareekankas joogo safiirkana waa ina dawladda mareekanka asagana gacanta ku qabta anagana safiirka la soconaa waa qaadayna dagaaladii ilaahay yiraahdo waa qaadayna haddii ilaahay yiraahdo allahu akbar allahu akbar waa idin salaamay فيسبوك ميل على ميسي جوكتا وايدين سلامي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محمد دحبو سومالي بنتو نيويورك